inta la xaqiijiyay ilaa 4 askari oo ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax lagu beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxan oo ah miinada nooca dhulka lagu aaso ay isla markaana si gaar ah ugu dhacay deegaanka Janaale ayaa lala beegsaday ciidamo militariga iyo joogay goobtaas. Waxaana sidoo kale jira dad shacab ah oo ku dhaawacmay qaraxaas oo ka agdhaba aagga uu qarax ka dhacay. Qaraxan oo saameyntiis laga maqlay qaybo ka mid ah degmada Janaale deegaanka Janaale ayaa waxaa saameyn uu ku yeeshay goobo ganacsi iyo dad badan oo shacab ah. Waxaana dadka dhaawacmay loola cararay goobaha lagu daweeyo isbitaalada ku yaala Janaale. Goob joogayaal ka agdhowa goobta uu qaraxa ku dhacay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaraxan jugtiis laga maqlay xaafadaha deegaankaas. Sidoo kalena dadkii ku dhaawacmay ayaa waxaa loo qaaday xarumo caafimaad. Ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa qaraxa kadib waxa ay howlgallo baaritaano ah ay ka sameeyeen halka uu qaraxa ka dhacay walu aasan jirin ilaa iyo hadda cid loo soo qaqabtay qaraxaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan lale beegsaday ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac. Gobolka Shabeelada Hoose ayaa deegaano ka mid ah waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab, iyagoo ciidamada dawladda ay dadaal ku bixinayaan sidii loogu xurayn lahaa kooxda gacanta ku heyso. Manahan markii ugu horeysay ee sidaan oo kale Al-Shabaab ay qarax ula beegsadaan ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo ku sugan gobolka Shabeelada Hoose. Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah, xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban, iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska, ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.